مرشح حسبك كلمية موسى بيح عبدي اي وفتي قو هو قامين ايو دولايد كمقالة دا حدون ايا لقاقو هرتقي ايادو سي ملقى ايا ماموس لا لوقو قابل وفودا ديگان كاس ايادو اي كسعوتي قايبين تا كارك عود بحياش الدورة شوينكا او قبالة دا صول اي سنة كبلا مي برحاد اي اسكوكو صوب بحين برشاد الرير حدون وحانا قوبتا كلاهاد لي قراد دو عقال اي وحقراد ايغو كشيكي ان برشادان اي ديارو تاي حكومة دا تلاد هايسا اي حسبيجي دا كلمية انكا سو اي جيتانكا اي بوقشادا سفر كنلوغو يما تانوقي لي ميسان وايو وحاكو يما تانوقو صوب وقضاد ليكو خبا انكا وحينا قد halkii balantu ay ahayd ee aan ku balanay waxaadna ka garanaysan dadka degmada xudun baad ka garanaysan shacabku waxaan faraya reer xudun waxa lagu kala fooraya waa cid walba iskaga celinaysan waa kaarkiina diwaan gelinta oo aad qaadataan wuxuu yaan ba faydne waxba hay farin annagu kaarka inaanu qaadano diyaar baanu u nahay waxaanu la shaqeynaynaa xisbigan wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saardiid Cadaani khayraadka biyaha Hussein Cabdi Boos wasiirka hore maaliyadda Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed Soomaale siyaasi Axmed Xasan Ciigaal iyo xildhibaan Cabdul Qadir Indho Indho ayaa halka ka jeediyay hadaladii ku haboonaa waxaan wadnaa nin miisaan leh oo ummada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan miisaan u leh meel walba maxaan ku lahaday dalkana wuxuu soo taray waxna uu qaban kara ayaan waxaan ku raadinayaa ka hadlaynaa walaal aan lahayn waxa cadeynaysa oo aan maanta waftigaleenu maanta joogno ragga la socda aad arkaysaa waxa weeye waa raggii ugu waaweynaa ee raahibiinta xagga siyaasadda ku ahaa shalay waxaan joognay dalkeen geeyo meel walba ummaddu waxay ku soo hibanaysaa ku soo ururaysaa waxyaabihii qarankan iyo ummadan ay soo mareen maanta waxay kala dooranayaan ragga jooga qaabta ka mid ah ee musharaxiinta ayaa la kala dooranaya maxaa lagu kala dooranayaa waxay soo galeen ilaa yaraantoodii iyo ilaa maanta waxay dalkan usoo qabteen iyo waxaan usoo qoran oo waxaanu leenahay ragga kale wax doonayada maba taqaaniin laakiin anagu nabadayna waanu galay nabadayntiina waanu ka qayb qaadanay in kaarkan aad loo qaato oo kaarku sida la sheegay waa wax keliya ee aynu qof waliba gaar u leeyahay xaq u leeyahay ku dooran karo waxqabadkiina iyo horumarkiina inaan ka shaqeeyo waayo muhiim aniga iyo musharax madaxweynaha ee Soomaaliland shalay tasaray jirtay wacidina hadal haysaa may jirin markii hore arrimaha nabadgelyada iyo waxqabadku wuxuu soo dhawaaday dowladda kulmiyeed waxa badan bay dal u qabatay laakiin ma dhamaystirnaa marka axsaabtu waxay u socdaan koow inay dadka ku dhiirigeliyaan intii istiwaan gelisay inay kaararkoodii qaataan maantu ka bilaabaya dagaankan qaada kaarkaaga si aad dabadeedna xisbiga aad doonto iyo cidda aad doonto iyo madaxweynahaad ugu aad doonayso saddexda murashax aad u soo saarto oad ugu soo saarto faraska badinaya dagaankan uu garanaya soo ma miyaa loo sheegayaa saddexda xisb qaran saddex faras bay kala fuushan yihiin saddexda faras ay kala fuushan yihiin ka badinaya wadiir muuqda ka badinaya codka siiya ee halkaa iyada aad daraawishay buubin jirtay dee lama arag mala abaarahaba waxyeelay allah u sahlay halka waxa maraya guddoomiyaha xisbiga kulmiyeed ogaada oo darwiish ayaaba xalay reer laascarood noogu sheegay inuu darwiish yahay oo xudur iyo taleex oo muddo fadhiyey sannada fadhiyey isagoo matalaya daraawiish darwiish baynu ku odhan insha allah hadalkaan u kacayna waxa weeye inaan idin idhaahdo codkeennu soo kulmiye maaha oo aad maqashiisaan madaxda meesha fadhida soo kulmiye ma nihin mar labaad ugu celiya gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbigaas mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay bulshada reer Xudun oo waxaan indhuhu araga lagaga sheekeeyay dhegtu maqashay iyo waxa aad aragtaa waa kala fiican yihiin midna waxa weeyaan in laydinku wacyigeliyo oo xil la iska saaro muhiimadda uu kaarku leeyahay
waxa hore ku heshiinay wixii abaal abaal waa u mahadnaqayna xukuumadda iyo waxay qabatay iyo maxamed haashi iyo tiimkiisi waxba la leenagama hakran wixii information ah wixii xubeenayna waynu ka warran doonaa daalaydmo halka ay musharaxa gudoomiyaha xisbiga isaguna waa hooyo waa kan waa idin la socdaa bari wixii hadii aan laydmo halka lagu guuleystana dee waxa weeye waa gacanteenna midig hadda waxay nasiib heshay inay ka mid noqotay degmooyinka iyo magaalooyinka uu madaxweynuhu waqtigii ugu dambeeyey intii uu halka hayeen maalmihii ama bil ugu dambeeyey hal meele uu soo maray ayay ka mid tahay oo tilmaan gaar ah iyo xusuus gaar ah iyo dardaar gaar ah iyo meeluhu farta ku fiiqay bay ka mid tahay maanta waxaynu u baahanahay mudane axmed maxamed maxamuud siyaayo madaxweyne somalilan waqtigiisa waa dhammaystay nabad iyo dalkii oo isku mid a iyo wax badan oo qabtay iyo weliba khilaafaad badan oo xaliyeyna waa ku sabootiyey waa nin weyn oo si nin weyn waayeelnimaa u taliyey ilaahay ka tisaali siiyo cimri iyo aafaadda lagu ducaynaa akhrasana waa ugu ducaynaynaa inagu calanka maanta dhalinyarada seetay iyadoo ka yaroga iyo greenkala waa astaanta siyaasadda siyaayo oo ah in la midoobo oo ummaddu is ogolaato waxay ka mid tahay wixii khilaafaada in abdeliya lagu xashiyo oo wax laysaga tago oo dadka isqaabsan marka laysugu yeedho midba wax ka tago marka waxaynu mada qaadaynaa inagoo intaasoo dhibaatada arkayna oo weliba ogol oo fikriyana u aragno sidii siraayo u arkay in gobollada bariga oo dhibaatooyin raagadsadeen mudnaan gaara la siiyo ayaa inoo ballana mashaariic horumarineed ayaa la dhagax dhigay degmada Xudun.